tv-ga badacas ayaa u jarmaaday deegaanka goobka daarime ee gobolka gabile galbeedka ka beekan magaalada gabile dadka deegaanka waxaa ka maqan gabi ahaanba adeegyada aasaasiga ah sida caafimaad waxbarashada biyaha waxana beerihi kala wareeg laaga iyo jixjixyo qabsaday beerihi ay qodan jireen dawladda hoose ee gabile oo cashuurta deegaanka ka qaada ayaa bulshadu sheegtay in ay cashuurtaas aan waxna loogu qaban dibna aan loogu soo celinin waxaan leeyahayeen cashuurta beeraha iyadoo dawladda hoose ay naga qaado beerihii ay nagaga qaadisana waa sida ay garboonka inooga galeen cid waan wax caawimaana kama hayno xagga agabka beeraha ee majarifadale ee mandaraqyale ee karyoonayaale ma haysano hal majarifada la nooma qaban sidii dawladda Soomaaliland ay u jirtay intaasoo waxaan leenahay dee wax la nooga qabto barkada garbooyinkaas halkani waa barkad la dhisay 1988kii way burburtay cid u dayactirtana ma haystaan si ay ugu kaajsadaan biyaha sanad kasta ka khasaara waxaan halkan dil joognaa barkadii beesha gubka daarime 1988kii mashruucii horumarinta ahaa la noo sameeyay oo waqtigii dabiidad aan waxba laga qaban oo dusan baan dul taaganahay oo sidii u burbursan marka waxaan doonaynaa in wax la nooga qabto oo sidii aan maaragtay waagii biyihii iyo maaragtay manafacaadkii ay lahayd la noo soo celiyo oo wax la nooga qabtaan u doonaynaa dadka deegaankan dhibaatooyinka ugu weyn ee ay qabaan waa beerihii oo laago iyo jixjixyo isku badalay waxayna heedaha maalgeliya mashaariicda beeraha iyo wasaaradda horumarinta beeraha ka codsadeen wax looga qabto waxayna yidhaahdeen anigoo ka hadlaya garbadii beeraha naga qaaday ee beerahaygii waa kuwa sidaas maanta ee beerihii ay naga qaadatay cid wax nooga qabanayso in la naga soo gaaran doonaynaa mid kale waxa weeyaan baahiyaha jira beesha biyo ma haysano oo barkadeeyagii 38kii la sameeyay sidiiba qoloftii u leeyihiin ay u baabasan yihiin mid kale xagga caafimaadka in lanaga caawiyo beerahayagii boqolkiiba 54 ay beerahay ka qaadatay way sidaa uga qaadatay waxaan doonaynaa marka in dowladda iyo hay-aduhu ay wax nooga qabtaan oo qarbada amba ballaya ay nooga sameeyaan oo qarbada ay nooga sameeyaan oo lanaga caawiyo waxa weeyaan xaaladda beesha gubka daarimaha haddii aan ka warrano caqabado badan oo xagga wax qabad la'aana oo xagga biyaha ah oo xagga beeraha ah oo xagga garbooyinka taa aan dul taaganahayna dhaho ka mid a oo xagga garbooyinka weliba markaan u sii leexdo waxaa jira sida laynii soo sheegay dee qaybo badanay barakicisay baa jirta garbooyinku oo ka tegey qaybo kale ay ku dhowdahay baa jira kuwa ay gaadhay baa ku jira markaas kuwaas haddii waxba looga qabo waa degdeg waa damano way barakici doonaan taasi waa taata kale ee labaad xagga dhulka iyo beeraha 1988kii mashruucii horumarinta ahaa ee yimiday waxqabadkii baan ugu dambeeyey waxqabad dambe oo lanoo qabto beeraha waa lanoo xidhay barkadaha markii waa lanoo sibireeyey ballayadana waa lanoo xidhay kuwii imika wixii dawu bacay waxba kama jiraan beeraha naxaradii berigii lanoo xidhay way ba'san yihiin waxaa calaamadaha ka sii jooga dhulka qaarna waxba kama sii joogaan dhulka qaar gudud baa ka dilaacay oo markaa dee iska noqday sidii dhijaamaha oo kale marka waxaasi waa daryeel la'aan ninkana beertiisu way ku xoog roonto waxba kama qaban karo xooggiisoo keliya waxba kama qaban karo in laga caawiyo mooyaane in lanaga caawiyo ayaan markaa u baahannahay xagga barkadaha dhulku waa bilaabiyo waqtigaa roobku daaya xitaa lafteeda biyuhu dee meelay joogsadaan mar haddii aanay jirin oo kaydisaa biyuhu way iska tegayaan dadkiina way ku ooman yahay dunyadiina way ku ooman tahay in wax la nooga qabto ayaan doonaynaa waan aragnay barkadaha waan dubjoogsanay xagga ballayada way jaban yihiin waxba kama qabno biyuhu isma taagaan dee meel xidhan oo aan taagan oo la hagaajiyo oo aan tabac la geliyo biyuhu qabata marka waan ka oomannahay iyagana in wax la nooga qabto insha allah ayaan u baahannahay oo lanaga caawiyo xagga beeraha xagga kale waxa weeye dee dhulka waxa la siiyey qalabkii beeraha laga shaqaynayay kaaryoonayaashii madaraqyadii majarafadihii xitaa waxaa jirta shiniyo marka waa waxqabadka dhulka imanaya ee deegaanada aan soo gaadhay weeyaan laakiin annaga naba soo gaadhin oo weli ma qabno waxaan leenahay in lanaga caawiyo somaliland gabiiley somaliland beesha caalamku in lanaga caawiyo oo waxqabadkaasi ayaan u baahannahay si kastaba ha ahaatee deegaanka gobka daarime waxaa ka maqan adeegyo badan waxaana ka mas-uula deegaankan maayeerka degmada gabile oo dalxiis iyo tamashleyn ugu maqan dalka Sweden iyadoo ay deegaano badan oo hoos yimaada gobolka gabile ay qabaan baahiyo badan oo xagga adeegyada bulshada ah waa bade telefishinka caalamiga badda gobka daarime gabile